iyadoo maalinta Britain ay ku beegantay xuskaystii 17 May Zeenad Guuradii 27-aad ay ka soo wareegtay dib loo noqoshada madaxbanaanida Somaliland ayaa dugsiga hoose dhexe ayaan la primary school oo ka mid ah dugsiyada waaweyn ee dhanka waxbarashada ee ku yaala magaalada Caynaba waxay ardayda dugsigaasi ay diyaar garow xoogan ugu jiraan xuska maalinta qaranimada Somaliland 17-aad May ardayda dugsiga ayaan la primary school ayaa waxay dhoolatus ballaaran ku soo bandhigeen barxadda dugsigaasi oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba ardaydani waa kuwa carbiye ayaa waxay gaaray qurux badan ay ku mareen afafka hore ee dugsiga ayaa la primary school dugsiga ayaa la primary school oo ay hoggaaminayaan maamulaha dugsigaasi Khadiija Maxamuud Jaama iyo maamulka kheyaanka dugsigaasi Xaliima Salaaban Al-Masiid Aateye afafka hore ee dugsiga ayaa la primary school magaalada Caynaba Shiona fan alayo alayo
علي يا هديين علي يا هديين هديين هديين